maanta oo taariikhdu tahay 23kii August waxaanu joognaa golaha wakiilada waxaanu kulan la qaadanay guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka marka waxa weeyaan kulan joogto ah oo sanad walba mar dhaca ama laba jeer marka waxaan uga warranay xaaladda banka uu maanta marayo hantidiisa maguurtada ah meelaha ay ka kala dhisan yihiin iyo qiimahooda barnaamijka banka uu ku socdo oo ku saabsan xagga muxuu ahaa kobcinta dhaqaalaha aada iyo aada baanu isu wareysanay su-aalihii ayna weydiiyeen oo dhan waanu uga jawaabnay iyagoo qudhuudana xog waran kale ayayna siiyeen marka insha allaahu waxaan filayaa inaan wada shaqeyn wanaagsan aanu yeelan doono guddiga dabagalka hantida qaranka waxaa kaloo aan bulshada somaliland ugu bashaarinayaa guddigana aan maanta u sheegnay in laga bilaabo bishan 12-keedii August sicirka uu banku soo saaraa ee maalinlaha ay uu yahay ka rasmiga ah ee lagu wada shaqeyn doono dhammaan somaliland dowlad shacab sariflayaal ganacsato markaa sicirkii mobaylka aanu kusoo diri jiray messajka u dhexeyn jiray sicirka suuq iyo sicirka mobaylka imika kaa mobaylka messajkan kusoo diraa rasmi noqonaya sidaan waxaan ku heshiinay ururka wadajir ee sariflayaasha iyo baananka waaweyn ee saameynta kule dhaqaalaha oo aanu ka wada socono subaxii walba intaanaan sicirka soo saarin aanu isku waafaqno markaa sicirkaasun baa noqonaya kii muxuu ahaa rasmiga ahaa ee wadanka ku shaqeynayay waana guul uu banku soo gaaray oo ilaa iyo 94-kii intii bank la sameeyey oo markii ugu horreysay central banku uu sicirka soo saaro aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saxaafadda iyo xildhibaanada iyo dhammaan saraakiishii la socotay banka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.